taliyaha ciidamada dhulka xoogga Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Diriyo Allah la warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada qorsheysan ee ciidamada dowladdaasi ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada amaanku ay howlgallo ka sameeyeen kusoona qabqabtay saraakiil ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab iyo xubno la socday mashaacin taliyaha ciidanka dhulka magaca sarkaalkaasi balse waxa uu hoosta ka xaqiiqay inuu ahaa madaxa sakada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxa uu intaas ku daray in ilaa hadda ay soo qabteen 7 degalyahaneed oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaamada gobolkaasi Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto wali wax hadal ah oo ka soo baxay dhankaasi kooxdaasi Al-Shabaab ee la xidhiidha howlgalladan. Shabeellaha Hoose ayay weli ku xoogan yihiin degalyahanada Al-Shabaab iyadoo inta badan ay ka socdaan howlgallo lagu ugaarsanayo. Waxaan Xamse Xamse Leban. Xamse Dabare, Telefishanka Caalamiga ee Star TV.